taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka soo saaray war weerar Al-Shabaab ay xalay ka geysteen bare ciidan oo ay dawladdu ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir degdeg ah isugu yeeray taliyaasha ciidamada kadib weerar xalay Muqdisho ka dhacay iyo xukuumadda oo war ka soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi safiira oo ka socday dalalka caalamka. Shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay walaac ka muujiyeen sicir barar ka jira Soomaaliland. Shirweynaha qaran ee shaqo abuurka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dabadeed intaas waxaa qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, iminkana u diyaargarow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore